ciidamada oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tababarkan looga furay magaalada caasimadda ah dalka ee Muqdisho, waxaana ay ka mid yihiin ciidanka ilaalada xabsiyada dalka, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Taliyamahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa tababar u soo xiray askar ka tirsan ciidanka asluubta oo gaaraya 54 askari, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Madaxa qorsheynta tababarada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka siiyay taliyaha ciidamada tababarka qaatay iyo sida ay uga faa'iideysteen ciidankaasi. Waxaan kaloo taliya jirta muddadii aada furtay koorsooyinka ciidanka in macnaha maaragtay dugucelin lagu sameeyo oo feercelin lagu sameeyo maskaxdooda iyo jirkooda. Ciidanka meeshaan ka baxay oo tababarkaas qaatay waa 913 xirnood oo ilaa maantii alfuray ilaa maanta ka dhexeeda. Waxaana xiisadana waa koorsadii 7 waxa aad maanta xigtay. 7 ilaa 1 markaan isku daray waxay noqotay 923 xubnood oo ka faa'iideystay duruuso kala duwan oo ciidanka shaqadiisa ah. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ciidamada tababarka loo furay kula dardaarmay inay tababarkan si wanaagsan ula socdaan. Waxay sheekadu noo tahay maalinta berri ah sarkaal maqnaan kala maran saraakiishii tababarka geli lahayd yaan xulaynaa tirakoobka maqan oo Ingiriiska jira ama Turki jirana meeshaan ka heli doonaa haddii ilaahay yiraahdo. Bannaankaas fagaaraha la isugu imaanay taliye kasta hoggaanow ama ciidanow sarkaalka kugu qoran wiil iyo gabarba adiga ishorta intaa waay tiradooda sugnaanta waa kana labadaana maqan saddexdaana maqan meelay jiraan maogi adigaa lagaa raba. Haddaa intaa dii weys adii hoggaan waa isdhaafteen niyadaada geli hadda waana noo berito buug iyo qalin. Mona Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.